waajibaadka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu xil saaran yahay waa ilaalinta iyo difaaca madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland, waana sugayaasha koowaad ee xuduudaha kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay. Mararka qaar ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa guurti kaalin weyn ku leh ka odayeynta bulshada walaalaha ah ee mararka qaar dirirta xulaadeed ay soo kala dhex gasho, waana awoodda fidisa nidaamka dowladnimo ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka laga yimaado sugidda ammaanka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ciidankani u xil saaran yahay, ciidanka qaranku waxa uu xubnaha kala duwan ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u siiya adeegyo muhiim u ah howl maalmeedkooda shaqo iyo gudashada waajibaadka saaran. Waxaanay ciidanku helaan tababar iyo adeegyo caafimaad iyagoo loo bineeyo goobo shaqadooda munaasib ku ah. Waxaynu barnaamijkan kooban ku iftiiminaynaa waxyaabaha sannadkii dhammaaday ee 2022 ka hirgelay qorshayaasha lagu kobcinayo caafimaadka ciidanka qaranka, korna loogu qaadayo aqoontooda iyo dhismayaal loo bineeyey ciidanka qaranka ee naftood horayaasha ah ee militariga Soomaaliland. Tan iyo markii la aasaasay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hillaad ku beegnayd 2 bishii 2aad ee sannadii 1994, waxa uu ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku tallaabsaday horumar sannadba sannadka ka dambeeya si uu ula jaanqaado horumarka guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka hana qaaday. Sannadkii dhammaaday ee 2022 waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland adeegyo caafimaad, aqoon tababar kor loogu qaaday aqoontooda, iyo dhismayaal loo bineeyey. Haddii aynu eegno adeegyada caafimaad, maadaama sannadkii hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray cisbitaalka ciidanka qaranka kaasoo laga maalgeliyey miisaaniyadda ciidanka, waxaa sannadkan xoogga la saaray in la qalabeeyo si buuxda si uu ugu adeego xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskooda. Waxaa hadda si buuxda u shaqeeya dhakhtarka ciidanka ee cusub qaybihiisa kala duwan sida qaybaha qalliinka, ilkaha, daaweynta cudurrada guud, iyo shaybaadhka iyo wixii la mid ah. Waxaa xusid mudan in dhammaanba dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka ciidanka qaranku ay yihiin dhakhaatiir dhallinyaro ahayd ee ciidanka qaranka u soo tababartay dalka dibaddiisa iyo kuwo shaqo qaran ka soo aflaxay oo markoodii horeba lahaa mihnadda takhasuska caafimaadka. Habeenkiyo maalintii hadiyo goor ciidamada dhammaan wada heeganke heeganke qaranka u soo mute difaac ugu hagar baxo. Haliyeyadan ku dhaadane adooga ilfaha u jare qulaca leefsiiye libtiyo guushana helo qulaca leefsiiye haliyeyadan ku dhaadane adooga ilfaha u jare qulaca leefsiiye libtiyo guushana helo qulaca leefsiiye libtiyo guushana helo. Ciidanka qaranku hubaal hal door iyo waxaad tihiin. Si ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa lagama maarmaan ah
in kor loo qaado heerka aqooneed ee ciidanka taas oo la jaan qaadaysa hadba marxaladda lagu jiro waxa sanadka ciidanka qaranka u suurta galay in la furo toobarro dhinacyo badan ka kooban kuwaas oo laga fulinayo kuliyadda ciidamada qalabka sida ee Cabdullaahi Askar iyo saraakiil loo diray dalka dibadiisa si ay aqoon ugu soo qaataan toobarrada dalka gudihiisa waxa dhamaanba fulinayay saraakiil dhalinyarada ahayd ee lagu soo toobaray dalka dibadiisa waxa kale oo suurta gashay casriyeynta qalabka toobarrada qayb ka mid ah sida dabriidka oo loo soo iibiyay qalab computerized si loo yareeyo kharashka ku baxa xabada nool ee dabriidka loogu talagalay dan ka qaran koobal adoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland dan ka qaran koobal adoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland habeenkii maalintii Hadiyo chergesiyada amma kala guurtiyo lagu hurtiyo halkii xasil goonida iga horseedayo habeenkii maalintii hadiyo chergesiyada amma kala guurtiyo lagu hurtiyo halkii xasil goonida iga horseedayo bal imikana aynu eegno dhismayaasha loo bineeyay ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa sanadkii dhamaaday ee 2022 u suurta gashay in la soo kordhiyo dhismayaal cusub kuwa kalena lagu sameeyo dayactir xoog weyn oo muhiim ah dhamaanba dhismayaashan cusub ee laga hirgeliyay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan adeegyada ciidanka qabtaan waxaanay bedeli doonaan nolosha ciidanka qaranka iyo waajibaadka xil saaran xubnaha ciidanka xayndaabida xiryaha ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland si loo kala xadeeyo dhulka shacabka iyo xiryaha ciidanka qaranka loona sugo hantida maguurtada ah ee ciidanka qaranku u leeyahay waxa kale oo la bineeyay dhismayaasha cusub ee miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dayactir lagu sameeyay miiska saraakiisha ee Hargeysa guryo cusub oo laga hirgeliyay taliska qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee magaalada Burco dayactirka xafiisada taliska guud iyo qaybo kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland halyeeyadan ku dhaadane adugayl faaw jare qola cala fc intiya guushana helo qola cala fc intiya guushana helo dadan ka qaran koobal adoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland dadan ka qaran koobal adoriyo waxaatiin Hey buddy so Maliland Dadan ka qaran koobal adoriyo waxaatiin Hey buddy so Maliland Dadan ka qaran koobal adoriyo waxaatiin Hey buddy so Maliland iyo maalintii hadiyo chergesi 82 sanadood ee u dambeeyay ee laga joogo markii la aasaasay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ciidanku ku talaabsaday xaqiijinta amniga xuduudaha Soomaaliland fulinta awoodda iyo siyaasadda dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qarankuna waa naftood horayaal qarankooda t
تعب وين قليي حدوقي الفاو تري طلع على نفسي لبتي قوش انا هلو طلع على نفسي لبتي قوش انا هلو حليه يدان كده دني حدوقي الفاو تري طلع على نفسي لبتي قوش انا هلو طلع على نفسي لبتي قوش انا هلو dan ka qaran ko hubal adoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland dan ka qaran ko hubal adoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland dan ka qaran ko hubal adoriyo waxaatiin haybadi Soomaaliland sanad gurada 82aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku astay sanad sanadii 1949kii bishii 2aad 2deedii wixii ka dambeeyay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku talaabsaday horumar kala duwan waa sugayaasha xuduudaha kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay waa guurti ka odayaysa dirirta culadeed ee dhexmarta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliland ku nool waa awoodda fidisa dawladnimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku talaabsadeen 82 sanadood ay jireen guulo badan oo wax ku ool ah oo laga dheehanayo horumarka guud ahaan ka socda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaadiidka kala duwan ee gaashaaman ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qayb ka mid ah oo kuway ku hawlgalaana ayaa goobta lagu soo bandhigay dadka Soomaaliland ku nool waxay hambalyeynayaan oo u dabaal degayaan guusha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay gaarsiiyeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna leeyihiin hambalyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah naftooda horeyaal qarankooda wax badanna taray oo ay ku amaanan yihiin kuna bogaadsan yihiin.